madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Tina Intelman iyo qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka midowga Yurub u jooga dalkeena Soomaaliya ugu horeyn kulankan ayaa madaxweynaha waxa uu ugu warbixiyay danjirayaashani guulaha laga gaaray dagaalka dalka looga xoreeyay Al Shabaab dhameystirka dastuurka dimuqraadiyeynta iyo deen cafinta madaxweynaha ayaa sidoo kale danjirayaasha la wadaagay sida geesinimada leh ee ciidamada qaranka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay u xoreeyeen deegaanno badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha dhexe Hiiraan Galgaduud iyo Mudugaa waxa uu tilmaamay in halgalka dib u xoreeynta dalka uu barbar socdo qorshaha dhameystirka dhismaha hay'adaha muhiimka u ah dowladnimada iyo xaqiijinta himilooyinka muddada dheer ku taameeyeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qorshaha la wareegida mas'uuliyadda amniga dalka dhameystirka dastuurka deen cafinta xoojinta dimuqraadiyeynta federaalaynta iyo adkeynta dowladnimada dhankooda safiirada ayaa waxay bogaadiyeen howlgallada xoreynta deegaanada ee ka jira dalka Soomaaliya iyaga oona sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gacan siinayaan arrimaha hortabinta u leh sida ay ugu horeeyaan la wareegida amniga guud ee dalka xoojinta federaalaynta daadejinta hanaanka dawliga ah sameynta isbeddelada cidmilada iyo gargaarka bini'aadamnimada ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u mahadceliyay danjirayaashan isagoona sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay mar walba in ay wada shaqeyn wanaagsan dhex marto Mariin Cali Nurmariza CBA TV Muqdisho